Somaliland. Somaliland. Hadalato. Somaliland. Kulmiye. Buro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salaam kadi. Aad baan ugu faraxsanahay maanta buro inay muujisay inay tahay hooyadii qaranka oo iyadoo ilaalinayso oo aan looga baqayn cadow maanta waa muujiseen waana ku mahadsantihiin. Qodobka labaad waxaan aad iyo aad uga xumahay inaan waqti kulul oo cadceed aan ku soo beegnay laakiin hawsheedeer ahaydo xagga argagixisada waa ka soo hadalnay halkana waa ka soo gaadhay laakiin ilaahay daruur buu na siiyey. Walaalayaal, maanta waxaa nagu jiraa doorasho. Doorashada laba kala dooranayo saddex madaxweyne oo keliya. Waxaa la kala dooranayaa siyaasadda xisbiyada tartamaya. Xisbiyada tartamaya waxaa ku jira xisbi nacab u ah. Xisbiyada tartamaya mid bay ka muuqataa siyaasaddiisa nacayb uu u qabo qaranimada Soomaaliland inay hirgasho. Xisbiga wadani toddobadii sare u dambeysay tallaabada ku qaadayay waxay ahaayeen kuwo ka soo horjeeda horumarka iyo qaranka Soomaaliland oo bareera iyagoo ay xukuumadan hadda aan joogno ama waxaan joogto dhowr bilood waxa uu ciidan geliyey goobta gacanlibaax. Go-aanku ka soo saaray waxay ahayd inuu qaybaha ugu badan Soomaaliland ee u tirnaayo xisbi kulmiyo uu yidhi shirkayada lagu casumi maayo guddoomiyaha markaa joogay kulmiyaha xisbiga wadani oo cabdiraxmaan ahaa waa qalandibis qaranka uu ku qeybiyey marka uu soo saaray go-aana dadka ugu badan ama inta badan Soomaaliland oo xisbi kulmiyo taageera imar maayaan shirkayada xafarda lagu xidhaayo markhaati inaadahay miyi hore bay ku jirtaa ta laba kale u qaaday cabdiraxmaan isla sanadka wuxuu abaabulay jabhad oo jaalaawinada carareen diiday sanad gabaday socotay oo la waaday oo dagaal sokeynada warwareegay ilaa uu geeyey Soomaaliya uu qarba ciidankan geeyey muddo dheer oo dhiirbaxa oo dulqaada oo Soomaaliland oo dhan ka baryaysay waar nabad ahay ayaa lagu soo xiray. Ma cadre xisbiga ku awoodani muu ku qaloo muu xaasoo dadaala waxa uu qaaday inuu dhalinyarada u dheeraado oo yidhaahdo iyagoon dalaayada joogin oo Soomaaliland colood ahayn soo iidi marmaysaan oo siiri qaato oo afuufo oo udheheno sharaca kusikula soo dagaalo maysaan haa soo dhiiga in hore maysaan dalaaya may joogin mardaaan marqul kama waan toobin hogaamiyaha maanta u sharaxa wadani ee cabdiraxmaan meesha uu ku socdaa garaan mayba waa liirjaa intii kale arday maxamed jaaykaynima way taala maanta waxaa lagu tartamayaa maxaa magaca wadani yahay soo akhriya barnaamijkii siyaasiga imika u qoray meel ay kaga taalo waxaa raadinayaa aqoonsiga Soomaaliland soo akhriya oo soo baar haddaa ka heshaan waxaa ku qoran waxaan wadahadal la bilaabi doonaa xasan sheekh waa israafka xasan sheekh laga sugayaa miyaa laga guursanayn labiyo toban sanadood baynu ku labayna saddex iyo toban shir oo madalaysa oo madadaalisa soomaaliga uma soo gariyo afartan jir dhiig iyo dhacaan bay way baxaysay rag iyo maalbuu kay baxay xoreyadeenna ma macquul baa inaynu barigani xal joogo maalin walba dowlad baa inoo dhisan waynu jiraa dhulka toornahay marka laga bilaabo sharciyadda iyo taariikhdeenna shacabfar iyo sabdoo soo inaga isfaaminaynay maanta aan dishaday waxaa taagan dalka intaa leeg dowlta oo soo colaada oo ka qayb qaatay xisbiga wadani oo caalamnimo tilaaba ahayn ayaynu maanta nahay dalka qura ee dimuqraadiyad u bareeray ee doorasho qabanaya aanu cidda baryayn ee isagu iska tilaabay gaari dowlad isagoo aynu gurku daabay ahayn gaari xoogii shacabkeena ahayn mihtaatigoolaa ee wele ay balaayo kale u muuqataa siyaasaddaasi matu dalka lagu sii daaya maanta waxay noo joogtaa waxaan marinaa waan qayb iskoos wada aan taaganna labay noo joogtaa inaynu wadada wadarno wado ee dibusocodka hadda u raacno xamar u baryo tagno iyo inaynu qaranimadeenna oo caalam bodayo maanta Soomaaliland inay halkay tahay aynu maanta hirgareyno oo aynaa ka gaarin tusaale yar baan la siinayaa
صدح سفر بعد شيء كم بيك ولكن بيار باي واحد عليك هاي ومرق عشان اعتراف حكم لك حامل بيسود والله في قاضي ادوك هذا اللي كنت عويسي كيف يكون هتم وهو كيرياتا اعتراف بوحا هاي وديار بوامر وبيت كريم فرسابة ادوك هو برد حامل فوق ايرسي عيد والبوية رتوع عربة وابنس الكبه زي تابارتون حكم لك هذا اللي كيريا مريكا مشي سوسو برسابة او تنبي وحراهدين بردرع عيدا كيسي وادوه وغدوه نتوس عيدا الله سميوه عيدا كسونار الله بار لباك بريدك هاي الباسكريين لباك البيض الباسكريين ارتك الشرية الله تبوي هدين دوات الدماس وبحيرون وذري الله شرعي ياسي ودوات خرامقا كما الدين كرتوه وايا وحا سوال بدوين وزارة باشارلق اي مريكا مالت هاي بردرعي مادين عيدا مالا بروا بيدي لفت بلوري ايا عدو بسونار الله وضم oo ka qayb yahay gudoomiyaha ay wadahu doorteen baarlamaan oo kale Soomaaliya oo qaybta ugu weyn ka qaatay ayaa waxa lagu soo qaaday weer ilaa maanta ay dhisi socoto xisbiga inta qaba tartan ay la galayna xambeer uu qabanaya laba jeho kale jeedey ma socona qaranimada Soomaaliland iyo oqoonsigeena iyo dawladdeena raashalo iyo Maxamed Diin baarlamaan loo wada taasina soo yareeyo maaha وانا عم زرعس فما شعب يريد تافعوا ارعى قف شعب صومالي لاني تام ما انت اقبلي مثل افضلية وانا اتوى حتى يقول يا رسالة ابني ويني ارهبت الكبع علي بغبتي لو قرين عينك قولي في صومالي لاني انتوى اللي بدي يكون يلا تنوبنا وعين مرينا فوليين هيني وحر بقب حنا ايا اخي ايو انت تابعت امر يا رحم وارقالك الله ايه magalada baa bixin kare dambiga oo waa khiyaano qaran oo cidii geysatay iyo kuwii ma jaga bixiyay waa laba dambi oo maanta gaadha maxkamadda soo taagay khiyaano qaran oo qor saaday taa maqla oo reer warbeed maga qaar kale laa dhigto cidii keentay iyo kuwii galay iyo kuwii magta bixiyay soo intuba waa khiyaano qaran oo maalinta ay loo gaaro laga jari doono aad iyo aad u mahadsantay asalaamu calaykum raxmatullahi wa barakatuh ma sha Allah soo dhawaada لجان قاد شركة تلسوم محمل وحي الكود دياريسي أذيق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإشا بليك تيدا انتو سوق لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوو وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقور غاقا حفيز كاقا إيو غوبتا دا شقو فضلا نقال سوحيدي نمبركا قابن 121